مشروعاً بيه حرنكا نقونيا كي اوغو وينا يو دولادا فدرالكا وكاشان يسا ساحيبا دا تاقيرا سوماليا اي كفولي سمقالا دا بلد وينا امامو الكيريشة بالا ايا قبا قبا كودا ويدانو مشروعاً دبيا غادي ساند كهورا اي سيو دجار ودقا حديان وزيريكا ترسان دولاد قبلاد كيريشة بالا يمسوليين كميدا دولادا فدرالكا وحانا العاكتا مشروعاً بيحنا يساد دولادا بغورتويدا النوروي هل كان ايشا غادا بيه حرينكا كاسو عطو اهيت هالكي اوغود درنايد ايكي ايما جرين بيها دادادكا يفتادها وبيغا شبه لبريكا عجري مقالة دا او اه ديگان كهيلي كيليا ايا وحا كرمير كوتا غي مسوليين او اركا عيي قدوميها قبل كيران عالي جايتو عثمان واي قيبكا هايين مسوليين كاسو عدي هاي داها فاو يوان اوچا iyo gudiga fataalaha magaalada Baladweyne iyagoo hawshan ku bagaadiyay dawladda Norway oo ay sheegeen inay shaqo fiican halkan ka qabatay gudoomiyaha gudiga fataalaha Xaaj Cismaan Dhagaxow ayaa ku bagaadiyay hawshan biixreedka dawladda Norway waxaan joognaa Hilkiliyo aad arkaysaan sida mahad uu warbixiyayba ee kaliyan oo ah muhiim u ah halka biyaha lagu qabto magaalada Baladweyne ee goob kala duwan oo aad looga shaqeeyay ay kaliyan aad u muhiim u yahay Hilkiliyo oo kii ugu muhiimsanaa ee ilaa laba sano hadda biyaha celiyay oo magaalada gudiga fataada ay ka shaqeeyaan isagii aad dayactir kale lagu sii sameeyay oo aad arkaysaan sida dawladda Norway ee uga qayb qaadatay iyo baaxadda uu la eg yahay marka arintaas oo bilowgii aan bilownay 2019kii iyadoo maamulka gobolka gudoomiyaha Cali Jeete oo goobjoog u ahaa halkaas inuu noo dhagax dhiga waagaas ilaa intaas inuu u taagan yahay annaguna aan muxuu ahaa hawl badan soo jeed badan iyo wax soo galay haddana aad arkaysaan in maanta uu lagu mira dhaliyay magaalada Baladweynana aan rajaynayno inay guul u soo hoyato oo roobabka soo socda iyo waxyaabahaas iyo sidii u qaxay jireen dadka dhibaatada ay mudan jireen ba in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu guul u soo hooyay haday dadku wax qabsadaan kulli dadaal badan oo Ilaahay nala jirana way guuleysanayaan marka mashruucan inuu guuleystay waxaan aad uga mahadcelinaynaa dawladda Norway oo gacan ka geysatay dhaqaalaha ku deeqday meelo badan oo kale laga shaqeynay way jiraan iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in magaalada Baladweyne ay sidii ay sharaf duul ahaan jirtay ama ay oo waxa lagu yaqiin ba ay sideedii ay ka soo qabato dhaawici biyuhu u geystay aad iyo aad u mahadsantahay laba sargaal oo hadlay hay'adaha FAO iyo UNOCHA ayaa tilmaamay in shaqo muhiim ah la qabtay hay'adda FAO waxay goobjo ka tahay inay aragtaa shaqada socota technical key mapping ka marka hore si overlapping ka iyo kala wareega shaqada inay si fiican u socoto waan aragnaa marka report-keena waxaan ku darsanaynaa in shaqadan ay noqoto shaqo meel dhal ah gudoomiyahana waxaan ugu mahadcelinayaa inuu goobjoog ka yahay meel walba shaqada ka socoto laakiin waxa ugu muhiimsan in yani barnaamij laga dhigo hawshaasna dawladda Norway kaalmada ay keentay ayaa lagu hirgelinayaa sidaan aragnay shaqo oo quality-gooda aad u fiican yahay oo aan rajaynayno in ma aragtay magaalada biyihii ay ka nabad gasho inuu noqdo waxaan rabaa meeshaan inaan ka soo jeediyo gudi fatahaad oo waxa jiro uu leeyahay gobolka gudigaas oo haddana gudoomiyihii aniga soo ahaan jiray laakiin hadda waxa hayo FAO Dr. Yahye mar walba waa la shiraa waxa laga shiraa yacni si loo helo xal waa la biyahan xalku waa waxa ka dhiman oo mar walba aan ka sheegnaa oo aan rabnaa inaan u helno in biyaha oo guurtada ah oo laga faa'iideysan karo marka wabiga guro laga faa'iideysan karo in ma aragtay waqtiyada jiilaalka ah biyo xoolaha ka cabaan wartaas oo hadda gudoomiyaha hadda ka horno cayimay in xoog la saaro waxaan kaloo ku soo celinay oo shirki ku dambeeyay oo aan galnaan ku sheegnay shabeelo inuu yahay kanaal muhiim u ah fatahaada inuu neefiyo primary activities-ka shaqooyinka mid ma aragtay muxuu ahaa dhig joojin waay midna halka waar wax ka yahay waxaan aaminsanahay waay aragnimadeena iyo inta u soo tagnin kanaalka shabeelo hadii la bixiyo in 80% markuu yimaado fatahaadaha waxaa loo kala bixiyaa heerar fatahaad iska yar mid dhexdhexaad iyo fatahaad aad u weyn ina xataa wax ka tari karto fatahaadaha waaweyn Cali Jeete Cismaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in tan iyo burburkii wixii ka dambeeyay aanu mashruuc noocan oo kale laga fulinin gobolka Hiiraan asigoo si weyn ugu mahadceliyay dawladda boqortooyada Norway anyway waxa saaka ii muuqda oo aan qirayaa
كلي أنت عن قرن إلى سدي لقاط شمالي حرية دوقات أنت نوكل عتك قبطي فت هذا إيران كسر الله أما دولتي من اللي تري هنغطو أما تيشي بالكيكو ريزا هنغطو أما كلكم الجار كهنغطين وأنا وأنا كم داين أنت نوكل عتك قبطي مجرم وغيرنا هستورينا كم هينا أنا ولا الله بس أكل من عد كستاء كغير غات وهم هذا علينا وأيوه الرئيس دولة النرويج وفن كم بحسي عدي دذال جلسينا وحي مدن تايم هذا علين وأنا أم هذا علينا وها وها الله حسن مدن ما في جيت كان العزان تاكل رجينا أنت بدنا واسلجو أو نوي مد مدحوين وارق نكاوا وما حد علني لأنه وحو يديدي عرقان برنا كهكا سو قولي ربني إنا بيرتي سو وحبكو أولين بابورتو نور أحمرتو يو بالوين كو نور أحمران لأنه وحو يرقيدا هاللي انتا كو فوتي هدا دونتاني ماشو حلقة قبتو وحي اللود دا لي مانتو واهيلا وعنس لي هاي هدي النفط وقارتو صدو كسنا فرتك سنا سو سعود أنا جرنتيتها ماشان هوش اللي جربته. ده واحد لقوا فرحة يعني ما أنت أرجنا كنتي أو ما أرجتي أهل لقوا فرحة. ول هذا ساكن ما هيو. لكن ما الله بدر أنت جو جري ول باجري. تقول ده نور وأنت يوري سؤال أنت كغير قاتنا. ما قاعد دون طالعتي. وهم هذيلنا. عبد الشكور محمد حسن. جبل الميديا. بلد وين؟ shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha